ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle ay u tanaasulaan odayaasha dhaqanka isagoo ku baaqay in odayaasha dhaqanka la tixgeliyo isla markaana la xaliyo cabashadooda isagoo intaa ku daray maareeyaha in aan markaasi laga baxeynin dhibaatooyinka haddii aan la dhageysan waayo odayaasha dhaqanka degmada Buuleburto ee gobolka Hiiraan isagoo intaa ku daray in odayaasha dhaqanka ay degmada mas'uul ka yihiin isla markaana ay matalayaan shacabka ku dhaqan degmada Buuleburto ee gobolka Hiiraan intaa waxa uu sii raaciyay maareeyaha in maalin walba maamulka Hirshabeelle ay ku kacaan warqadooyin sharci darro ah taasi oo markaasi u soo magacaabayaan gudoomiye degme maareeyaha waa garoonka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Qaasim Maxamuud Maalin oo arrimahaasi ka warameyn waxa uu yiri waxaan ku baaqayaa in maaragtay cidii qabtay ee dhibkaas geysatay inay silsilad samayso oo konsultiin la riso mowqifkii odayaasha taagnaayeen odayaasha warkooda la yeelo haddaadii kala dhibaatay qas laga bixin maayo marka waxaan dhihi lahaa odayaashaan soo dhaweyna maxaa yeelay odayaasha deegaanka mas-uulka yihiin da wax qasa iyo warqado maalin walba layska qoraa oo sharci daraan in maaragta umada lagu dhibo maaha wax waroo la qoraa hadda dad ku dhintay kuwo kale hadda haddii la qorana dada ku dhimana sidaas awgeed waa in odayaasha loo tanasulaa Hirshabeelle odayaasha tanasushaa haddaysan u tanasulin wixii laasha ka yimaad waxaa mas-uulka ah Hirshabeelle mas-uulka ah qaasatan waxaa mas-uulka ah cidii shalay la ballantay oo uga baxday ballantii haddana weli hadda inay dadkii kala furfurtay maaragtay wax rabitaanku iyo shaqeyn raadinaysa dhibaatadii meeshaas ka timaada waxaa mas-uulka ah hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo kol hore ay shacabka ku dhaqan degmada Buuleburto ay banaanbax ay ka dhigeen banaanbaxaas oo ku aadanaa isqabqabsi dhinaca maamulka ay u soo magacaabeen maamulka degmada Buuleburto banaanbaxaas oo ka dhashay dhimashada dhaawac kadib markii ciidamada Jabuuti ay rasaas ku fureen shacabka banaanbaxay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle ay u